iyadoo wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland dadaal ugu jirtay in qof kasta oo muwaadin reer Soomaaliland uu helo biyo ku filan waxay dhaam biyood ka bilowday deegaanka Dhandhaar ee hoostaga deegaanka Taysa ee degmada Alaybaday ee gobolka Gibley dhaam biyoodkan ayaa waxa baahi weyn u qabay dadka xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan deegaankan iyo tuulooyinka u dhow Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Soomaaliland barasaabka gobolka Gibley maamulka degmada Alaybaday suldaanka guud ee beesha deegaankan iyo taliyaha qaybta booliska gobolka iyo mas'uuliyiinta ugu sareysa shirkadda fulinaysa qodista dhaam biyoodkan ayaa maanta dhagax dhigay dhaam biyoodkan oo isla maantaba si rasmi ah loo bilaabay qodistiisa isla markaana ay bulshadu ka faa'iideysan doonaan balaygan ayaa dhaqaalaha ku baxaya wax bixinaya Wasaaradda Horumarinta Biyaha oo bulshada u soo bandhigaysa waxqabadka lagu bedelayo cashuuraha laga qaado waxaana ugu horreynba ka hadlay maamulka gobolka taliyaha qaybta booliska suldaanka guud ee deegaankan iyo madaxa shirkadda hib gelinaysa dhaam biyoodkan kuwaas oo dhamaantood iska daba maray muhiimadda balaydu u leeyihiin dadka deegaanka ilaahay baa mahad leh ilaahay nicmooyin aad u fara badan oo aan tiriya nidhaahno aynaan tirin karayn buu alluhiina siiyey allahay waan kaa guddoonay noo siiyaadi intaa mahadnaqay ilaahay aan ka dhigo waxa kale oo aan halkan ugu mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta biyaha oo maanta halkan ka dhagax dhigaysa dhaam loo qodayo beesha halkan degan dadka halkan degan loo qodayo mahadnaq baan u soo jeedinaynaa wasaaradda iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa deegaanka waxaan maanta aanu nimi oo aanan karo xilligii uu ugu fiicnaa ee ugu daawashada badnaa ee ugu roobaysnaaba ilaahay nagu soo beegi haddaanu hay shirkadda amal jeefi runtii fulinaysa balligan ilaahay waxaanu ka baryaynaa sidaan horeba uga baryay jiray in maanta balligaa loo helay in aanu ku guulaysano dhammaystirkiisa oo aanu ku dadaalno insha allahu tacaala waananu fulin doonaa dadku waxa weeyaan marba nasiib loo helaa waxbaa mar yimaada mar labaad ma yimaadaan mar hadday yimaadaan oo qofku mar la helo runtii in lagaga dhabeeyo oo sida ay tahay loogu dhiso oo loogu sameeyo ayaa xaqiiqatan waajib ah annaguna haddii aan la yidhaahdaanu nahay shirkadda amal jeefi waanu insha allahu tacaala fulin doonaa sida agaasimayaasha iyo runtii ama wasaaraduba ay ugu talagashay marka waxaan leeyahay horta biyuhuda waa la yaqaan waa halbowlaha nolosha dhinaca kale markaan anigu nin amni ka hadlaya ahay biyuhu waxa la isku dilo biyo la-aantu waxay keentaa in dadku isdilaan oo la culloobo laakiin hadday biyo ku filan dadku haystaan taariikhda waa la yaqaan soomaalida oo waxyaabaha u badan ay isku dili jirta ceelasha ka mid aha ceelasha fogfog sidaa suldaanku sheegayey markii dad badna isugu tagaan colaad baa ka dhalan jirtay marka runtii biyaha in wasaaradda horumarinta biyuhu ay waan uga mahadcelinaynaa ay aada ugu dadaasho dhaamamka iyo ceelashaba si dadku ay u helaan biyo ku filan waxaan leeyahay cid kasta oo ka howlgashay oo gobolka iyo dadka deegaanka oo suldaanku u horeeyo degmada iyo wasaaraddaba waan uga mahadcelinaynaa maanta waxaa farxad noo ah inaynu mashruuca aynu halkan aynu bilowgiisii aynu wada joognay ee qorshihiisii iyo tabaabushihiisii hore ahaa in dhulkii la helo maantana aynu halkan dhagax dhigayno kana fulinayno dhaamkii aynu ugu talagalnay in deegaankani uu ka cabo oo runtii biyuhu waxa weeyaan waa halbowlaha nolosha marka wasaaradduna iyo runtii waxay hormood u tahay in biyaha priority-ga la siiyo marka inagoo qarankeennu waxa uu hayaa ay yar yihiin haddana waxaa laga fuuryeelayaa baahiyaha hadba inta la qaban karo in la qabto marka waxay ka mid tahay qorshayaashii qarankan ugu talagalay in lagu horumariyo deegaanada biyo la-aantu ay ka taagan tahay marka degmadan iyo tuuladan waxay ka faa'iideysanaysaa qorshayaasha qaranku ugu talagalay ugu dambeyntii agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha soomaaliland ayaa soo bandhigay in xukuumadda ay ka go'an tahay in qof kasta oo muwaadin reer soomaaliland uu xaq u leeyahay inuu helo biyo ku filan baadasalaan maanta waxaynu joognaa gobolkii gabeeley gaar ahaan waxaynu joognaa degmadii alaybaday gaar ahaan waxaynu joognaa tuuladii taysay oo aynu maanta ka dhagax dhigayno dhaam biyood oo ay nagu talagalnay dadka reer taysay inay mujtamac ahaan ay ka faa'iidaystaan xagga waraabka xoolaha dhaamkan iyo dhaamo kale badan waxay ka mid yihiin qorshayaasha qarankan iyo barnaamijkii wuxuu soo kulmiye ee qaybtiisii biyaha ee uu kaga qayb gaadanayay horumarinta in qof kasta oo muwaadini oo reer Soomaaliland inuu helo biyo ku filan dadaalkaas ay xukuumadda madaxweyne Muuse Biix ay ku jirto oo ay ka wado guud ahaan Soomaaliland oo dhan maanta mashaariic ah biyaha
ee ka socda guud ahaan Soomaaliland ilaa iyo Minsayla iyo ilaa iyo Allahumma salli ala Muhammad in alaayo waxaan oran karaa wasaaradda horumarinta biyaha meel aanay ka wadin ila horumarineed oo biyo ma jira guud ahaanba marka waxaan siyaasadda madaxweyne Muuse Biyi Cabdi ayaa waxa inta uu xukuumadasi xil jirtay waxa laga sameeyay xag biyaha horumar ballaaran haday noqoto magaalooyin waaweyn biyo la geliyay haday noqoto dhaamo la qoday haday noqoto ceelal la qoday iyo haday noqoto riigba waxa ay dadaal ugu jirtaa qof kasta oo muwaadin reer Soomaaliland inuu helo biyo ku filan Soomaaliland waxay tiraahdaa Rooma maalin lagu wada dhisin insha Allah inta kale reer Soomaaliland baahi biyo la jirtana iyadana waxaan jecelahay inay biyan dhawaan qorshayaasha ay soo socdo inaan biyo wada gaarsiino talabaad dhaamkan aan maanta dhagax dhigayno waxa halkan aan ka dhagax dhigayno cabirkiisu wuxuu dhayahay boqol dhinacaas iyo boqol dhinacaas iyo saddex mitir oo hoosta ah wuxuu noqonayaa soddon kun oo mitir kubik biyo gaaraya ayaa uu dhaamkaasi u qaadaya cadadka intaa laga aragtayn hay'adnay nagama bixin meel kale nagama keenin waxa laga fangareeyo laga bixinaya budgetka dowladda iyo miisaaniyadda wasaaradda horumarinta biyaha marka waa cashuurtii iyo dakhligii cashuurta taxi laga soo wariyay dadka reer Soomaaliland ayaa maanta dib loogu celinayo la arkay dadka cashuurta ay bixiyaan in la tusiyo dadka muwaadiniinta reer Soomaaliland in aanay meel gaar ah cid gaar ah aanay ku bixin xaqii horumarka biyaha in dib loogu soo celinayo oo dib ay ugu baxayso wa Jacfar Cabdi Reeri telefishinka saahan magaalada Gabeley.